بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دقالي قوائد السلام ملك استاجوكتان أصحابتو عصبنا وائد السود وينايا وسود وادا جنال كينا جنال كينا وولاشي نما يهمي جنال مانتا وحا إذي وضا نفقو إن شاء الله نفقا دا وحا نقصو ميسانينا وحيا بالكان كسو ديار ساني وحي كليهين هال قادة أو هرود أه هال قاندة أو أه بورش كشيدن iyo hal qaanto oo ah caana booro hal qaanto misirta shiidan ah gram flour iyo kaniiniga vitamin E ga 3 xabo ayaan ku darsaneynaa insha Allah halkan waxa ino yaala baaquligii aan ku soo qasalaynay nafaqada masha Allah waa ka heli doonta wajiga way ku dhalaalinaysa haaraha way ka bixinaysa insha Allah iyo madmadowga إن شاء الله عاد أنا كوكو دلالة نيسا وأنا كهيلي سا إن شاء الله تعالى ولا له إذا قال لي أه ملك استأجوكتان مركا لو كسور دوادا جنال كينا وحان بلاوين أنا اسكسور در درسانو وحان كو درساناي بورش كشيناي هرودي وحان كسور درسانينا مسير تشيد نيدي misirtan wajiga aad ay ugu fiican tahay haaraha ay ka bixisa wajiga waxa kale ku darsaneena caanaha caanaha ayagana wajiga way kobciyaan vitamin E ga jirka uu u baahan yahay waa kaas caagiisa vitamin E ga insha Allah wajiga 3 baan ku soo darsaneena wax biyaha kuma soo qaseena waxaan ku soo qaseena rose water insha Allah isku soo qasaneena insha Allah waa marsaneena nafaqadan aad ayaa uga heli doontaan insha Allah wajigaada isbeddel ayaa ka dareemaysaa hadda hal week aad ku wadid insha Allah si fiican ayaan u soo qasaneena walaalahayga qaaliga ah waa isku soo laabaneynaa insha Allah isku soo noqod wanaagsan waan soo qasanay nafaqadeena diyaar ayay noo tahay masha Allah qurux ayay ku soo baxday waa taasa nafaqadeena wajiga waa kusoo dhaqso dhaqaneysa biyo caadi ama hadda helaysid face wash insha Allah face wash tan ayaan isticmaalaa dacarta ah insha Allah waa anti acne and oil control ku soo dhaqaneysaa kadib waa marsaneysaa insha Allah nafaqadan aad ay u wanaagsan tahay iyadana wajiga saliid ay ka qaadaysaa saliida badan wajiga oo dhibeyso si wajiga hadda saliidta ku badato waxay keenayaan nabro soomaan marka saliid ay ka qaadaysaa wajiga nabrahana way ka baabi'inaysaa insha Allah nafaqadeena waa tan walaalahayga qaaliga meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada channel-keena